aan arko gabadheeda yarta sida ay aabaheed ku tahay iyo sidoo aabaheed ayada uu ku yahay waxaan dareemaa in qaybtaan iga maqano ay weligeed saan u maqnaa doonto dabeeshun ay mari doonto ilaahay ayaga jeclaaday waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay aabahay u naxariisto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا وناكسين دمانتي وإني سلامي عف ماتكين كورمسيتين في عنتهين جيدة للاولي واوطا مع هيسان الورما عرورة سينيهين قوو كشاكايا ما شاء الله حلكم تيجي أدي على وفي رناية قبلها إداوة يقوم بدن أفريكي توغان مركز تامو بإيسو قبتها ويوتيوك ميلغا الكاجرتو صوماليا لمبروانا إنجريس كا سويدن iyo norway fiilan ma mar isla soo galaan dadka idaawada ka soo bidayeen soo maasha Allah tabaaraka ma ku faraxsanahay in meelo badan oo Soomaali kamida laga daawado maasha Allah islaanti xamdiyeed maanta aad iyo aad bay u fiicanta bahal go'a oo baatiya oo ay hadiyad ku heshay weysiinta walaal baatiyasha Soomaaliyo muqdisho baatiyasha laga keenay caadi ma hayo wajale iyo dhulka Sargeysa iyo baatiyal ajiib ah laakiin aniga ilaahay markii soo abiska jecelaa inaan go'o euro baatiyo shan waar iska soo hoogto oo in soo farfaristo waagan Soomaali joogo dad kale leh xijaabka ma aha reer baatiyo ah jir go'o shan waar ah uga jira Allah marka xogaa soo korna bahal xijaab oo garxir leh garxir ilaa halkaas baan xira jira ilaahayo ilaahayo noon naxariis marka maanta ninki warsamaya guriga ii joogo hadaa waxa loo shanqara iyo waxa loo xamxama ama qashaan karaale ahaada janalkayga gabdha aad iyo aad u badan oo ku dhow 2000 gabdh kaliya ma dhahay dad badan oo 2000 ku dhowaa ayaa soo biiray soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada janalka waa janalka hablaha Soomaaliyeed waa janal la isku dhiirigeliyo routine la soo geliyaa dhiirigelin la soo geliyaa barnaamijka la tagaa la soo geliyaa hooyadii ee guuleysatay caqabada kadib la soo geliyaa ka janalkan gabdhaha Soomaaliya ayaa iska leh ma weynaadaan ama hayaaraadaan wiilasha laftirkooda way iska leh joogi karaan aniga iyo wiilasha Soomaaliya waxba dhibaato ma dhexyaalaan wanaag iyo ixtiraam baan dhexyaala taasi waa taas maanta waxaan nii wadaa barnaamijka aanu qof kasta iyo anfacaya ama hooyo ahaaw ama hooyaha ahaanin ama gabar ahaaw ama maamo ahaaw labay mid tahay barnaamijka inay yaraantaadii kusoo qabsatay iyo inaad yaraantaadii ka badbaaday ee caruurtaada marka ay weynaadaan inaad gees ka marido loo baahayaa labaas unba waaye horta burburka qoyska ama guriga burburaayo waxyaalaha keeno caqabadaha waxa kamid isfaham la'aan iyo naxariis darro isfaham la'aan iyo naxariis darro horta naxariista oo wax ilaahay bixiyo marka qaarna way tahay markaasi u fiirisid qofka korriimadu ku soo koray oo dambe iyo background-kiisa dambe hadaba maanta barnaamijkan aan wadaa waxaan rabaa inaan kula hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed abaayo macaan ilaahay qara ku sii hooyaa tahay hooyadu mas-uuliyad aad u badan ayay haysaa aabahan sidoo kale mas-uuliyad u saaray laakiin hooyadu waa macalimad sida shala sheegay markasta aan sheego wixii marka korriimada caruurta ah waxa muhiim ah inaad caruurtaada u korisid sidii bari mas-uuliyad dhabaqa u qaadi lahayeen inaad caruurtaada u korisid sidii mataqaana ayagu dhexdooda isku naxariisan lahayeen inaad caruurtaada u korisid sidii ay bari u dhaqmi lahayeen ay bulshada u dhaqmi lahayeen gabdh badan waxa arkaysaa kuleh xamdi abaay nin fiican ayaa ugu soo aaday sida gabadh shalay oo kale committee hadda markay akhriyay gabadh kale ayaan ku arkay xamdi abaayo nin fiican ayaa ugu soo aaday naxariis badan laakiin anagii ayaa waxaan noqonay qof sensitive oo maanta dhan buuq iyo qeylo u taaga markii korriimada yaraanta ilmaha la soo koriyaa waani weynkooda wax weyn ayay ka qaadataa cunuga markuu dhasho ee caloosh hooyada uu ka soo baxo ayuu niijab ku bilaawdaa laakiin dadku moogaa markuu cunuga caloosh hooyada ka soo baxo wuxuu u baahan yahay naxariis wuxuu u baahan yahay hooyada inay laabteeda gelido wuxuu u baahan yahay hooyada inay indhaha u saarto wuxuu u baahan yahay heesmo wuxuu u baahan yahay daryeel marka uu soo weynaado wuxuu u baahan yahay naxariis wuxuu u baahan yahay wax u sheegid wuxuu u baahan yahay niyad dhisid anagu hadda tusaale yar ku siinayaa meel aan ka tusayaa hadda cunug yar oo dhashay kursi ku boodbooday kursiga markuu cunugu ku boodbooday waxaan dhahaynaa wariyaha kursiga ku boodbooday baastari uu fariiso laakiin taas maaha sax xaqiiqadu waa inaad u sheegtaa waxa markasta cunuga qaladkiisa ayaan saxnaa laakiin qaladka wixii uu ku bedeli lahaa uma sheegno marka cunugaagu markuu kursiga ku boodboodayo waa inaad u sheegtaa ficilkii uu kursigan ku boodbooditaankiisa ku bedeli lahaa example tusaale ahaan kursigu ku boodboodo soo ma
مر كرسي كبود بدو عراكو تراد هويا كرسيغا سي واناكسن غفريسو جا وحو برنايا اسلام مركيبا او قادنايا متقانا وحبو برتي وحبو برتي اني مهم تاي ان كرسيغا سي واناكسن لو غفريستو وحاكرو اغانايا ان وحي مركز او سمينا ايسا وحفي عن ايسا اهل او كدح جري لكن هدا تراد وريا لوغها لكا قوي ها ايغا بودبوين كرسيغا فريسو جا علوغاس وحا اد برتي انو قلت سمينا لكن ما آدم برن قلتك وحي او كبدلي لها marka inteena badan waardiinteena caruurteena waan saxnaa laakiin ma barno wixii ay waxan ku bedeli lahaayeen markasta bii aadanka markuu yar yahay cunuga waxaan laga ilaaliyaa negative ka hadii maanta cunuga ku tiraan wariya fariiso wariya joog wariya hasabeen koobad iga jibisay waad dibtay waxaan adigu sameeyay qofka wuxuu la qabsanaayo cunuga negative ki jaa kalsoonidiisa qayb kamid ay halkaas ku lumeysa laakiin marka uu wax kugu sameeyo waxaas wixii adigu aad rabtay inuu ku bedelo وإن أشيكتا أدوان أشيكين قالت كيسي هذا إنتا آدم كبا واجين قالت كيسي ها سمينين وريا هيرين جوج إنتا آده إلاد إن أشيكت فعل كان أو سمينة الوحي أو كبدري لها هذا واحد تسالان قصو قادنة كرسي داسو قالة إنا كنت رأيه هايا كرسي سي وناكسن وفريسو وبرانايا لكن مركزت إنو لليسي سايا أشيكنا لكن لليسي وحي أو كبدري لها أو مشيكنا هايا دلوا معلمة بمهدا taas aya markaa wixii keenaysa in qofka markasta qaladkiisa kaliya loo sheegay inuu markuu weynaado oo wax qaldo way wuxuu arkaa inuu wax qaldan normal tahay way waligiis wuxuu qaldi jiray laakiin cunugii looma sheegin wadadii saxda ahayd oo waxaan u maray lahaa marka guriyo badan oo ku weynaa waxa ay maanta la daalan yihiin ama ay la burburayaan waxyaalaha kamid ah waxay tahay ama gabdho kasto gabdho badan oo ku weynaa ay caqabado badan u marayaan waxay tahay ama wiil yaraantiisii kurimada kasoo qaldantay ayaa nolosha la wadaagay ama gabar ayadoo kurimada kasoo qaldantay waaye marka barbaleemkana haysta oo guriyeena badan u dudumayaan oo caruurahaani generationka dambaxta ay barbaleem u marayaan waxay tahay kurimada iyo kalsoonida cunugii marka waxa aniga ila fiican ka xamdi ahaanteena in hooyo kasta ay xil iska saarto sidii cun quality loo soo saari lahayd sidii cun quality u soo gabadhaada waxaad u koridaa u barbaarida sidii birri u dhaqmi lahayd adiguna wiilkaada waxaad u barbaarida u koridaa sidii birri ubadkiisa masuul uga noqolahaa naxariis u yeela lahaa masuuliyad u qaadi lahaa qaladka iyo saxdan u kala ogaalahaa ogow gabarin waa hooyadu wiil waa abis ogow aabaha iyo hooyadu caruurta waxay u yihiin sawiray sawirtaan sawirkaas ay sawiranayaan haddaad noqotid waari 24 saac la waaridiin afraad ayagu isku mashquulsan ayagu iscuna ayagu qaladkooda midoomita kale u sheego midoomita kale ma taqaanaa ee midada ku taago ogow cunugaaguna biri practical waxaan u qaadanaa gurigiisu la tagaa laakiin waaridku wuu qaldamaa nin iyo naag iskasta oo isqaba hawo isqabtaan laakiin qaladka inta isku sheegi lahayd waynaad wanaaga isfartaan waynaad wixii practical u samaysaan waynaad wanaag u samaysaan liista dinku isxaysiin adinku qalbkiisa isku sheegaysiin waa wax badan oo wanaagsan aad sameysaan marka waxyaalo badan oo dhibaato humaanta na haysta waxyaalaha ka dhaxalna ku horta waa dowlad la'aanta burburka burburka Soomaaliya burburay caruurta iyo waxay saameeyeen iyo hooyooyinki tan labaad kurimada kurimada marka ilmihi markii yaraantoodi la soo dilay cunugii markii yaraantiisi qalbkiisa kaliya loo sheegay cunugii markii yaraantiisi la karkarhaadiyay markii yaraantiisi xoog wax lagu soo baray marka uu weynaado waxa laga yaabaa inuu stress iyo depression iyo xanuunno uu yaraantiisi kasoo qaaday oo markuu weynaado gurigiisa la yimaado marka markaa isku aragtay inuu gurigaaga jooga xasilooni darro markaa isku aragtay caqabado badan oo horyaala waxa aad sameysaa inaad ilaahay u dhawaatid oo quraan saartid oo dhaqaatiirta aad raasatid cudurada gabal waxay u baahan yihiin daawo cudurada gabal waxay u baahan yihiin quraan cudur kula ceeb maaha marka xasilooni darro isku aragtay abbaay macaan ama abuu waxaa sameysaa dhakhtartag dad waxaa jira in la dhaho waxbaad qaladeen in la yidhaah waxbaad saxdeen wax ku saxa sababto xitaa qofkan yaraantiisii keliya ayaa la dili jiray qalabkiisa keliya ha loo sheegi jiray marka jaa marka adiga aad bilowdo oo tiraad kan baad samaysa waxaa laga yaabaa markuu isla markii wuu suxiraa sida albaab camal oo dhab isisiinaa sababto xitaa difaac u galaa yaraantiisii u ahaa jiray laakiin qofka markii yaraantiisii waxa qaladka uu sameeyo wixii uu ku bedeli lahaa loo soo sheegayo marka uu weynaado in la yiraahdo qaldanta dhibaato uma arko waayo wuxuu u arkaa inaad noqonaysid qof saxayo sida isku sixi lahaa uu galaa laakiin waran qofka weligiis baa la dhihin ba qof wanaagsan baa tahay cunuga aadamba weligaaba u sheegin ba wanaaggiisa cunuga aadamba weligaaba u sheegin ba inuu wanaag sameeyey marka uu hadhow gabar uu guursado uu gabadhi ku qaldoomo qaladki ku sameeyo oo ayadina ay maagto bal qaladkan sheeg wuu isxiraa labadiisu xiranaa difaac uu kaa galaa marka caruurtu inta ay yaryar yihiin waxa loo sheego ciyaalka aan qaladkooda keliya aan sheegaynuna
aan qaladkan wixii ay ku bedeli lahaayeen u sheegno insha Allah taala haddii Ilaahay yiraahdo aniga hooyo ka hooyo aan xamdi ahaan taas ay ila wanaagsan ee waa hooyooyinkeena qurbaha jooga hooyooyinkeena Soomaaliya jooga ayaguna ilmaha ul ayay ku fahansiiyaan ee dil cunugan aad dilaysid ee uleynaysid ee karkarhaadinaysid mustaqbalkiisa dambe iyo waxbarashadiisa dambe iyo aayihiisa dambe ayaa u aayaya marka aan isku dayno intan awood wax ku bedeli lahayn inaan hadal wanaagsan iyo raxmad aan wax ku bedelno insha Allah taala haddii Ilaahay yiraahdo guriya badan xaqiiqo ma kale raba hadda maanta oo burbursan iyo caruur badan oo dhibaateysan waxay la dhibaateysan yihiin ay la rafaadsan yihiin korriimadii hore marka caruurteena si wanaagsan u korino ciyaalkana inta badan qaladka ayaan u sheegnaa maanta qodobka aan ku soo celinaa waxay tahay inaan ciyaalka qaladkooda kaliya u sheegno aanu u sheegin wixii ay qaladkan ku bedeli lahaayeen qofka bili aadanka marka cunuga yar ama qof weyn in maatir qofka la ilaawad qaldan tahay kanad ku qaldan tahay kan baad igu sameeyday kan baad sameeyday kan baad sameeyneysa waxa ka qurux badan in qofkan loo sheego waxa wanaagsan in loo sheego waxa wanaagsan in jaamru ku qaldamo loo sheego wixii uu qaladkan ugu sameeyay ku bedeli lahaa inaad qofkan bili aadanka adigu qof dadaal badan aad noqotid oo qofkan bili aadanka wax badan bartid taas waa marka familada leh marka caruurtaada yar reesina cunugaaga u sheegtid wax badan ciyaalku la hadlitaan ay u baahan yihiin بس دو سارينا لهذا شو باهين دو كسكول دو كمان لهذا شو باهين إن التام عرورتنا لهذا شو باهين قالت كانت كسحدين قالت كانوا وحي أكو سحي لها وحي أكو ناتي لها دو شيكتين مروك قاروان العيال كان لشي يكيستو دو شيكتين مستقبل كان ضمبئ ينو لشا إيا آي وحي أباهين وانا عرورتا دو شيكتين إني قري يالا دونان المستقبل لو ذاك دونان عروري يالا دونان عرورتو دون أباهن تامزوليات إيا وناد naxariista maanta cunugaada aad ku korisid ayaa waxa ku badbaadi kara caruurtaadu ayaydaadu tahay gabadhaada ayaa nolol raxmada kula noolaan karto wiilkaaga ayaa soo nolol qurux badan oo faraxsan kula noolaan karo waxaan hubaa in maanta gabdha badan oo leh aniga saansa igu dhici karta aniga saansa igu yeeli karta aniga saansa u sameyn kara ay yihiin koobigii waaliskood haddaba waxaan rabaa inaad caruurtaada bartid nolosha inay waayo badan tahay inay wax badan la kulmaayaan laakiin waxaas wixii marka ay la kulmaan wixii ugu gudbi lahaayeen bar hadda waxa arkay tusaalaan caruur yar baan haysan iskuul ay aadaan cunugada uu ku imaano wuxuu ku leeyahay hooyo hebel waxa soo haystaa waan rabaa inaad ka hor orodid u soo gudid maaha waa inaad su'aal weydiiso ku tiraa hooyo hebel baa tan haysta ha adigu maxaad haysataa uusan hebel haysan adigu muxuu ilaahay ku siiyay maxaa haysataa uusan hebel haysan kan baan haystaa kan baan haystaa kan baan haystaa okay hooyo hebel intaan buu haystaa adiguna intaan asigu haysan ayaad haysataa adigu heblaaye ayaa tahay asiguna waa hebel uma baahnid waxa qof bini aadan haysto inaad maatirin haystid laakiin waxaad u baahan tahay hooyo wax aad ku faraxsan tahay oo qurux badan inaad adigu haysatid marka caruurta taakastaa waxay ka baranayaan kalsooni laakiin hamro ku dhahooyo hebel hooyadiis waxay u soo gaday jaakad noocaas aniga baa ku soo gaday mid ka fiican cunugan wuxuu ku korayaa jaalanji jaa wuxuu ku korayaa midi midi ku taag laakiin muhiim maaha weeran cunugaaga barta inuu shaqsiyadiis ku qanacsanaado weeran cunugaaga barta inuu waxa uu haystaa wax kasta ka qiimo badan yihiin weeran cunugaaga barta inuu cunugaada cunugaan ahaa doono weligiisna uu isbedeli doonin adiguna weeran noqotaa hooyo aan isbedeli doonin oo hooyadii la yaqaanay ah ha noqon qof hormoonkeeda la socdo ha noqon qof farxadeedu ku kooban tahay hal meel ee maalintii meesha ka soo xiranto madax mara caruurtii guriga marka waxaad noqotaa adigu markasta u diyaar garow inaad macalimo tahay maalin kasta oo waagu soo baryo caruurtaada waa inaad sidaa lecture cusub ama xaq diini ha ahaado ama xaq dhaqan ha ahaado ama xaq diri wixii ay mudanahayn ha ahaado inay tahay markasta caruurtaada la sheekeyso la hadal marmarka qaar caruurtaada uga sheekay mustaqbalka dambe ha uga sheekeyn caruurta positive kaliya iyo dhalalaalka caruurtaada waxaad uga sheekeysaa inay wax kasta imaan karaan dunida inay adiga hooyadood u hor fadhi ay ku weyn karaan laakiin hadday beri ku waayaan hooyo haddaan beri dunidan ka tago kan baan kaaga tagay kan baan kaaga tagay kan baan kaaga tagay waxaana soomaaliya igula dardaarmaa oo idiin sheegay inaad caruurtiina isbartaan in ciyaalkaaga cunugaaga weyn aad bartaa inuu walaalkiisa ka yar u naxariisto masuulka ahaado u dhimriyo inaad walaalka yarna bartid inuu walaalkiisa weyn uu yahay walaalkiisa weynaa oo ixtiraamo waad dhima kartaa caruurta igu kala taagtaagan ha ka teginina caruurta waxaad uga tagtaan isjecel waxaad uga tagtaa isku naxariiso mid kasta inaad midka kale dabeecaddiisa fahansiida isku day adigoona ku caayin tu tira hooyo walaalkaa dabeecaddan ayuu leeyahay ilaahay ayaanu u sameeyey wuuna ku ammaanan yahay asaga ayaa leh adiguna dabeecaddan ayaad leedahay adigana taada ku ixtiraam asaguna tiisa ha kugu ixtiraamo laakiin caruuraha ayagoo kale taagtaagan ha ka teginina ku fakar inaad beri dhiman kartid caruurtaada waxaad uga dhimataa kalsooni waxaad uga dhimataa aqoon waxaad uga dhimataa diin waxaad uga dhimataa isjecel ayaga dhexdooda isjecel yihiin way badbaadayaan
ميدو ميدو كلا يو دمرنايا ميدونا ميدو كلا يو ودايا إن شاء الله تعالى. لكن عرورتا فعل تنكا إيو إسفير فيرنتا إيو فرمقوقا إيو عابحن باين دالا إيو هويحنا كودا شيء إيو حوغا استيتيد كبادر أما فعنا قباري هدد أو ددن العيال كاذا كورستيد إنتا أبو إسفيها نوغيدن أباي إري أب نينكان هبرتو صور بشي أولي حدن شركة قروب كويميد إري أب إسلانا أساقو وعد قوصو أيا عرورتا ذا قلبي وذا دامش كريناي عرورتو والد كود سكستو إحياي دايما أيو إياهاي مارك أدوغو حانن وددي عرورتو تسيلهاد حمانت والد كود كالي لكن أيها أيا أركاي وقت أيا تصاي إيو وياها أدوغو تسي تانس إي أقون إي مسكح إي أقلي إي حمانت إي وناغا كوكال كرتان أيها أيا بروحي أغانايا أبهو ذا في عن إي أبهو ذا حن أيها أيا وحي أغانايا هو يدو ذا وناكسن هو يدو ذا حن أيها أيا وحي أغانايا ضد هكوة وناكسن ضد هكوة حن لكن أليها وحاكو ساري مزول يدي إن أدعررت هذا كالبرتد محا صحن محا قلتان محا حق الله محا أديك حق نقول ليه إنسا عررت هذا كالبر وحانا مركز تعررت هذا كريسا احترامك استعيلك إيا الدينتا سدح اسم مهمة كون قد كبعدنا أيها الشخصية أهانتو ذا نقوقف لسا جيدك والا بيرا عرورتنا والا لسا ما لنت أي دشان إلا أنت أي كوينانا يان أيا واحد مزوليتكو صارن إيه إناد عرورتا ذا سيدي قرية عمل أدو ديستيد نقو خويو أيضو عرور تيدا لساتا وح أوبات كاغا كاغا مهم سنو متيران مالك والد كاغا لغا صوتاكو سو مانتا تلادا محان سيناي قبلها هويو ينكا إيا قبلها هويو ينكا نقربا إيا قبلها هويو ينكا سو نقضي قبلها أيغونا نولاشا أدكو سوكري إيا استيل نولاشي أدكيديكو سوكرتي إيا قريو دي كساريس إيا ديباتيني سنو وحان لاي أباي معاتو بقترنا تغا مسكح ذا قرآن لا إستسار ويحي أدو أتشال سوامرتنا عرورت هذا هأهر سيدين قوشو ويحي معانتها مركز قول دريستين نولوشو ويحي قروح بضانتها مركز أسو لبر أديرتين نولوشي نقول لبر أديرتين وحيالها يريار إي أدك قد بكرتان إي أدقليه نؤدميني سانس كدافة نينك إقباهو مانتا أنيقا لعانتي ونولا كرا أنيقونا أستغل لعانتي ونولا كرا لكن أولاد دانو ويحي أباهيهن خوية إيا آبة وناكسن نحيو ده إنو يكو كوران وحانا أنو حمد إهان من زنا أنا فكر كيه حروة حدين نقطة خوية دو خوية دبعسن إنو رشي فهانسن إي كرتيلة إي مسكح بادن إي دمتي ده تقالو إنو آبة حتى إي بدلي كرتو أو نقو كرو بري قف بدلن رجينا الصومالي دو ورجل بدلي كرو مسكح دو ده مرك حقيقة الرو لكن وحي أباهيه دبر آذيك إي دلقات إي الصمر أولادنا وحا أمهيما هوية إيا آبه أكتوذ إنيكو كوران أنو أنا آبال آن سوى كوراي أنو آبهين همينكو مودقات وأقهين وآبهين دينتي أنو عروسكو جيرو هادان السيداسي تهمان تقول لتاقين ياهاي هادان فرصد هلي لها وحال إلهي كعود صلاة إنو مرلبات آبهي دوني دي إقولا كل ميو ساسي تهانا هل هبين مصو عيشون لكن قيب كميدة شركيغة أيام مقام إتبوحي كرتاهوني مجرسو وليجن ببوح سميسو قف كستا يوم شيغا وليد مبوح سميسو قيبتا تركي كما قلو مبوح سميسو وليد مارك أنا عركو قبل إذا يرتع سيدا إي آبهيد كوتا إي سيدو آبهيد أيضا أو كوية هاي وحان دريما إن قيبتا إيغا مقانو إي وليد ساو مقنا دون تدريشون أي مريدون تلاها يغاش على هذي وحان إلهي كبريا يا إنو إلهي آبهي أو نحريستو آده يارو آبتا على هاي لنك واردك أد واردك دوتا على هاي إلهي وحان كبريا يا إنو إلهي آبهي تند يقول كل ميو عمل وناكسن ودولنا نكو سميه درتينا إنو أبه إلهي قبريغا أغن حريستو إنت أبوه دنتي حوغاي وان إلمي إنت أبوه دنتي إلهي أبوه دعون حريستو إنت أبوه دنورنا إلهي أبوه دعوداي قبلها نوحالايا بالله عليك بايالو الروتينا حدي أدو حادكو دولقا ذكرتين أي جرتو أبالان حديقين إن شاء الله حوغاي مقالك مسي وذكرو قيبك لنتاكو كل مينو حايقا عد سنايا إنات مقالك الليك تسيسان وارد كينا ودعيسان انت دمت انت نولا الله ونحرستو ادي هذا وما سنتي تم قلق لكل مينو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.